xijaabku sidoo kale waa caafimaad. Daraasadaha imika la sameeyay ee gaaladuba ay sameeyeen waxaa lagu ogaaday qofku marka uu jirkiisu asturan yahay inuu ka badbaadi karo سرطان الجلد عذرك الدلاقة أو كانسر كمقارك قدعة أو شعاع قرحة قايبة كمدة أي كان أنا ما مركو قفك هذه يتشار آدو بضيو وإذن كأركيو قال هذا وحيابها إلى هاي وقصة اللي ذبه كمتاي كانسر كمقار بسوغو آنكو بعين دمر كمسلمات كاها حجابا مرار بضم ضي قرحة ذي سلقا حيابها أي يقو قاون تيفسدا مركا مقارك وذا كانسر باقو دعا وحيابه حجابك كدويه ايا اي كميت سيده لعدي واحد دراسات سمين من مريكنا او كنول مغالده لو يقانا نيويورك هذه جير وح بدن باي باربارا وحيغا دقن كودا هيو يا وحيابه امدها كلي دقن كودا ادا سي اي بل ميشا جواب اوغا هلا ارينتا دراسات وي نغا هريا ادي اد بان اسكو ديان اني بل وحون كفايده marka waxay arkeen dadkan muslimiin taa dadigoodu inuu xijaaban yahay kadibna waxay ilaahay xijaabkan horta baxa faa'iido ku jira marka way daba galeen siyaabaha u daba galeen waxa kamida waxay kabra daba qaateen inaan aan xijaabnayn oo dharkoodii caadiga ahaa qaawana gashan meel shaariicada bay martay wada dheer bay martay iyadoo isna qurxisay jirkeediina bandhigtay waxay arkeen 10 jeer in loo banbaxay oo mid ilaaqa iyo mid u iljabiya iyo mid hadal ku yiraahda midiba wax ka sheegay ilaa 10 jeer ayaa inta shaariicaasi socotay inanta aflagaada loo geystay maalinta maalinteedii iyada qudhigeedii u soo xijaabeen saacadda saacadeedii dariiqina way soo mariyeen inantii xijaabnay cidiba lama hadalba hadita shalay iyada laftigeedii shalay 10 jeer la ilaaqay maalintii dambe cidi lama hadal saa daraadeed baa waxay ilaahdeen waxa noo cadaatay xijaabku inuu sabab u yahay habluhu inay ka badbaadaan dhibaatada dadka xun iyo dhalinyaradii ku xadgudbi lahaa markay sii daraaseeyeen waxay ilaahdeen waxa kale oo loo ogaanay xijaabku wuxuu yareynayaa takaliifta tajammul waxa la yiraahdaa isqurxinta iyo iska shaqaynta oo ruuxii dumarka ahayd lacag badan uu kaga baxdo iyadana uu yareynayaa hadii jeer dumarka jirkooda bandhiga maxay wajiga marinayaa maxay timaha marinayaa maxay afka marinayaa meel walba waxbay soo mariyaa lacag aad u badan ina waqti kaga baxdo waliba waxay yiraahdaan ummadan afrikaanka la yiraahdo timaha adag kharashka ugu badani maha ka cunnada waxa weeyaan ka isqurxinta iyo tajammulka bay yiraahdaan marka ruuxa dumarkii markay iska asturan tahay kharashkaasi kuma badnee uu ku yaryahay bay yiraahdaan waxa saddexaad oo waxa afraad oo ay tilmaameen arintii caafimaadka iyo arintii dhib yaraanta iyo arintii kharash yaraanta waxay ku dareen oo shanaad xijaabku wuxuu ka daweeyahay bay yiraahdaan waxa loo yaqaan qalaq ama istarastiga warwarka iyo walbahaarka ku yimaada ruuxa dumarka wuu ka yareeyaa sababtu uga yareynaya waxa weeyaan marka ay ruuxa dumarka ahi qaawan tahay had iyo jeer waxay ka fikiraysaa wallaahi hebelkaasi ishiisa soo jiido hebelkaasi si wanaagsan kuumu eegin maanta malaha laguma jeclaanin malaha kaasaa ku nacay isha raggun bay saa u eegaysaa oo ay ka warwarsan tahay laakiin kolkay asturan tahay mushkiladaasi ma haysato istarasiga iyo qulubka iyo qalaqa warwarkaa ku imanayana way ka nasanaysaa waa qofkaa iska gaashaaman ee iska shuurinaysaa ee isku kalsoon marka waxyaabahaasina waa waxyaabaha ummadaha shisheeyaba ay ka markhaati kaceen fadliga uu leeyahay xijaab walfadlu maa shahidat bihi lacdaada layna fadliga ugu weynna waa ka cadow uu kaaga markhaati kaco waxaa intaa da yaray sii wehelinaya xijaabku shuruuduu leeyihiin oo waa ogsoon tihiin shuruudihiisa kolay mucallimiinta idiin dhigay maadada tarbiyadan filaya inaad ku dhigateen shuruudaha in la ilaaliyo waa lagama maarmaan haddaan si deg dega u dulmaroon idin sii xusuusiyo shuruudaha waxaa ka mid a inuu xijaabku jirkoo dhan wada qarinayo marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood ee qofku ka faraxalanayo waa xijaabna waxaa la yidhaahdaa maa yuqati lbadan min alqarni ila alqadam waa shayga astura jidhka tin iyo cidhib alqarn waalqadam waa tin iyo cidhib halka u sarraysa ilaa halka u hoosaysa shayga astura ayaa xijaab la yidhaahdaa waxaa shuruudaha ka mida inuu yahay shay fadfaada
oo aan qofka ku dhagsanayn shuruudahanina waa mid ay wadaagayaan rag iyo dumar oo hadii jirko dhan ay gabadhi qarinayso ninkina waa inuu awradiisa wada qariyaa ee shardiga koobaad weey shardiga labaadna waa inuu ka dabacsan yahay waxa la yiraahdo moodada hadda imaka ama style-kan wax loo tasho in la isku dhajiyo oo inabaduna ay isku dhajiyaan dharka habluhuna isku dhajiyaan ka fogaada waa awradii oo la soo bandhigayo نبي وحو شيخ حديث كان مرر بدن مقاشيه نساء كاسيات عاريات وكوي ان جنة ودقون كيدا هلين ودمر وحيدان هدنا قاول سيابا هاي قاوي وحا كميدا إنه مرادي اسكو لجيسو مركاسا حبن هيدي إنه بردين عمو قنيسا أما عبايا ها أهاتا أما طوب ها أهاتا قفك يوم مرادي اسكو لجيا تاسيبو كو أيوكو متايسانا يا إنو جنة كفوغا دو كوايو حجابك شروطي سو حكم دين وفقية وأظن غضو وح شفاف هو شركي موجنيا صح معها سيدا درعا خفيف كا دتك قات دتك قاركو ذا قاتا روح دمر كي مركي يقول يا ذي تشوك تني كذا لا تشوك توا قاضن كرتا لكن إنه بنان كقفك ولا بحوا قال رجينا سيدا كلا يجنا وما بنان عورة ذا إن صوبن دجان وشركي لار وإنه يهي وين أنا هين بلا يمد أتقول له waxa udgoon kale yiraahdo in ay ruuxa dumarkii banaanka ula baxdo iyadoo jinniye in siba sanka la raaciyo waxay ku mutaysan kartaa dhibaato soo gaadha nafteeda oo la dhibo iyo mid soo gaadha ruuxdeeda oo jinku u raaco hadii jeer jimanka aragteena hablaha iyo dumarka raaca sababuhu raaco waxa kamida udgoonka ay banaanka ula baxayso ilaa damaca rag oo kale isaguna leeyahay oo uu soo hungureynaya dumarkii nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam روح دمرة أو عذر صاحرة تي عذر صا إسكو صاشر تي إن المسجد كتيمة ضع شايع وعكلو كتل ما بين أي تاي زانية وهنا هذا عجيب هذا نية سنة سنة يسوي تل ما بين النبي عليه الصلاة والسلام شرودي سو حكم إذا هنا أنا نركع روح دمرة قشن تاي ويجانين دمرة كجارة ذا نركودي من تشبه بقوم فهو منهم رسولك وحول الله صلى الله عليه وسلم قفك قل أي سوء جيسية إيجا أيو كمدية نركا أي قشنت هاي وإن أنا كرقا ويقال ورنا عدل النبي عليه الصلاة والسلام دمر كشنايا رقا نركودة إيا رقا كشنايا دمر كنركودة ما تروح لا إله دو وريا نايا ورقنا أو كشنايا دمر كنا أو كشنايا كمدي سين ويكوك لدوين وإن أنا هاي ثوب شهرة مرا ملفت للأنظار إيش سوى شيء ذنيس أو قفكم مركو صدا ويجو ده وما دور دم أي وده إيجي سو دتك لقى صار حصار يو قفك الله حمن كروح لقى شيء جي كرو تحسنا وسكيل علينا يا قفك مرا ده سوى إن أنا هي مدو شاب بلع كله مدا بكيد دون تها هات لكن وين أنا نلا بيا ورود عندها سوى شيء ذنيس سوى إن أنا الحين بركتارو وبرارو تشيل الحين sida xijaabkiinaas uu yahay maasha Allah aad baa u fiican tihiin marka waa inaa ka dhageysataan mucallimiintu marka ay idin kala talinayaan iyo waalidkuba wixii qalloocan ee la xiriira aadaabta iyo akhlaaqda waxaan arkay jaamacadaha ingiriiska waxay ka mamnuucaniyeen sekandariyadaba inaynaantu soo marsato مايكاب كبال كالا إذا ذين سو صامر صتي أفكي على العسي سنة مرجع ذي إذا ذين إن أنتو صامر صتو بال كالا سكو عسينة أفكا وش قال مرمرين أيه يكا أفكا لمرين أيه وحوله سوري ما يهاي ماشو أراسه وحاي هاي جاب وحبرشو مرك هالي نجاهم مرك ذو حاي سك صابيسو أيوم بتصور نقول كرتا وأرين لجو سو علينا يا أنتي وحبرش كابتي وحبرشو أيه لجو سو علينا يا marka taasina waxay la xidhiidhaa aadaabta waxbarashada qofkii waa inuu ku hawlanaada aqoonta oo hamuur u yeeshaa oo aanu ku hawlanaanin naftiisa iyo siduu isu dhisi lahaa iyo siduu dad u soo jiidan lahaa waxyaabaha ay ka hadlaa waxa ka mid ah kala saaridda hablaha iyo inamada iyaga oo ka warramaya waxay yiraahdeen wiilasha iyo gabdhuhu markay wax wada dhigtaan waxa la ogaaday in inantuna ku hawlan tahay inanka inay iska dhisto inaan kuna wuxuu ku hawlan yahay inanta inuu iska dhiso marka hamigii uu qofkuna ku jeedin lahaa waxbarashada iyo hamuuntii uu qabi lahaa xagga lamaanahan kale uu eegaya
sidaa daraadeed laabina laba ula bayna oo daraasadaha gaaladu sameeyeen laabi laba ula qofka bani aadamka ama qofkan kalu eegaya ku hawlanaanaya oo iska dhisaya ama waxbarashadu ku hawlanaanaya inaguna waxaynu rabnaa bay idhaahdeen inuu qofku jeclaado oo hamuun uu qabo oo uu ku hawlanaado waxbarashada marka taasina waxay ku fiican tahay bay idhaahdeen waxbarashadu in la kala saaro wiilasha iyo hablaha sida ay sameeyeen maamulka dugsiga inay Allah barakeeyo idinkana Allah idin fududeeyo waxaynu markaa ku soo ururineynaa da'a yar ay la hayata bidun haya xishood la'aan ma jirto wax la yiraahdo nololi noloshu waxay ku saleysan tahay xishoodka kuna qurux badan tahay qiimana uu ku leeyahay qofku haduu yahay gurigiisa madarisadiisa iyo shaariciisa intaba uu ka qurux badan yahay ilmaha xishoonaya markuu shaarica iyo madarisada u soo baxo ilmaha kale uu ka qurux badan yahay cid wale way jeclaanaysaa marka baarakallahu fiikum aad iyo aad baanu idinku jecelnahay asturnaanta iyo xishoodka iyo aadaabta iyo dhegaysiga fiicana muujiseen waanana idinku ducaynaynaa waxaana la idinka doonayaa in qowlkiina iyo qaalabkiina labadaba uu dacwad fidiyo qowlkiinuna dacwadha fidiyo oo dadka da'yarta ahee lodkiina ah waaniya oo wanaagga haysataan ku waaniya muuqaalkiinuna dacwad ha noqdo oo qofka muslimka maqaalkiisa iyo hadalkiisu intuu wax saxo in la eg ama ka badan buu ficilkiisuna wax saxaa marka qowlkaaga iyo ficilkaagu iswaafaqsan yahay ayaad ummadda tusaale u noqon kartaa tilmaamina kartaa laguna dayan karaa marka da'yar badan oo lodkiina ama waxbarashaha ku jireen ama suuqa ha joogeen ama jaar ha ahaadeen ama ehelka ha ahaadeen ama mass media haba kala xidhiidh oo waxaynu isku ognahay in noqotaan saalixaatin muslixaat kuwa naftoodana u wanaagsan ummaddana wanaajiya aqoonta macnaheeduna waaba intaaba markaynu ka nimaadno qur'aanka iyo xadiidka a'imadii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ee taariikhdooda iyo tilmaantooda la yaabka ay lahayd maqaaladahay ka yidhaahdeen haddii aynu soo qaadano qaar ka mid a xishoodka ay ka sheegeen imaamka la odhan jiray muxadidka la odhan jiray wahb ibnu munabbah ayaa wuxuu leeyahay aliimaanu curyaanu walibaasu taqwaa iimaanka qofku wuu qaawanaan karaa waxaa laakiin dhar u noqonaya astura xishoodka walxayaau maaluhu walxayaau ziinatuhu wamaaluhu alcif xishoodkuna waa iimaanka waxa qurxiya iimaanka waxa xoola u ah dhowr soonaanta iyo cafiifnimada maqaaladaas wahb ibnu munabbah baa lahaa waxaa kaluu lahaa fudayl ibnu cayaad oo raggii xurmada iyo xishoodka iyo cibaadada lagu yaqaanaya ilaahayna aada uga sii xishoon jiray khamsu calaamaatin min ashaqaawa guuldarrada waxaa ka mida buu yidhi shan arrimood qasaawatu lqalbi aw qaswatu lqalb qofkoo qalbigiisa uu qallafo oo naxariistu ay ka tagto oo ilaahay ka cabsan waayo subxaana wa tacaala wa jumuudu lcayn iyo ishiisoo ilmadu ay ka qalasho oonu marnaba ilaahay daraaddii u ooyin aad baa loogu baahan yahay habeenkii intaynu cibaadaysanno oo aynu khushuucno oo aynu ilaahay la gooni noqono aynu khalaawayno inaynu alla daraaddii u ooyno marka haddii qofka weligiiba aanay ishiisu ilaahay daraaddii u ooyin waxay tilmaamaysaa buu yidhi inuu guuldarre leeyahay waxa uu ku daray qilatu lxayaa isagoo qofka xishoodkiisu yaryahay haddaad aragta buu qof xishoodkiisu yaryahay oo aan xayaa iyo xishood lahayn waa qof guuldarre leh buu waxa uu ku daray alraqbatu fi dunya wa tuulu lamal adduunyada uu qofku ka daba dhaco oo diin iyo dadnimoba u seego aada u jecel yahay iyo yididiiladii soo dheeraata waxaasoo dhan waxay nagu dhiirigelinayaan shayga xishoodka la yidhaahdo iyo qiimaha uu leeyahay waa aayaadkii iyo axaadiidii rasuulka iyo aathaartii culimada gabayo badanna waa laga tiriyey oo kolley aanu waqtigu inoo saamaxayn waxaa aada u muhiima inaynu xusuusanno maa huwa ariiqu ila alxayaa hablow ama da'yareey waddada inuu marayna xishoodka waa maxay hadduu xishoodku sidaa islaamka dhexdiisa qiimo u yeesho iyo xayada iyo xurmaha uu leeyahay qofku xurmadu yeelanayo waddada loo maraa waa maxay waddada waxaa ay culimmadu ku sheegeen marka u horeysa waa istixdaaru muraaqabati illaah inuu qofku
dareemo inuu ilaahay eegayo subxaanahu wa tacaala raadaarkii ilaahay ba haya gaariga markuu dareefarku wado wadada ay ku qoran tahay iska ilaali wadadu waa muraaqab raadaar baa ku xidhan cabirka socodka sheegaya waa lagu ganaaxi doonaa si miyir qabtuu socdaa marka kalena aad buu isaga eryaa marka isku mid maaha qofka ilaahay qalbigiisa uu ku weyn yahay ee mar walba ogsoon inuu ilaahay eegayo subxaanahu wa tacaala marka inantu marka ay gurigeeda joogto iyo marka ay cid la joogto iyo marka ay gaarto iyo markay dad la joogto isha u weynay iska eegaysaa waa ta ilaahay marka waa midka ugu horeeya ee qofku ay tahay naftiisa inuu xusuusiyo ku barbaariyo ilaahay baa wuxuu wa huwa macakum aynamaa kuntum meel kastoo joogtaan ilaahay wuu idin wehelinayaa bicilmi waxba kama qarsoonaa maa yakuuna min najwa thalaatha ilaa huwa raabicu ولا خمسة إلا هو سادس ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معه صدح ديهين لبها دين إلى هيبا صدحية صدح دين إلى هيبا أفرية وحكا يريا وحكا بضنبا وإن أغادان إلو إلهي وهلنا سبحانه وتعالى وعين الله ناظرة إلينا مركا إيش إلهي مركو قفكو أكسويها إلو إلهي سويغيو حارانكو مطلاب صديقو كحشو الله عدا لقحشو ذنا إلهي بأوي سبحانه وتعالى qofku waa inuu naftiisa ka xishoodo waa inuu ummadda ka xishoodo intabana xishoodku ilaahay ka xishoonayaa u horeeya waddada loo maraya waxaa ka mid ah mujaalasatu man yasaxi dadka xishoonaya inaynu la saaxiibno oo aynu ka agdhowaano oo aynu wax la akhrisanno oo aynu weheshanno salafku waxay odhan jireen axyu lxayaa bimujaalasati man yustaxyaa minhu waxa aad la fadhiisataan oo xishoodka ku noolaysaa inaa ka ag dhowaataan dadka xishoonaya wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa bay yidhahaan soomaalidu cudurrada si dhib yar baa loo kala qaadi karaa afar cisho haddaad raacdo qof sillan ama soo faydfaydanaya ama aan xurmo iyo xishood lahayn xanuunkiisa waad ka qaadi kartaa laakiin qof urursan oo dhowrsoon oo edab iyo anshax leh markaad ka ag dhowaato isagana waad ku dayan kartaa waddada loo maraya waxaa ka mid a tadabburu kalaam illaahi tacaala ilaahay hadalkiisu aad dhugato oo aad dhuuxdo oo aad dhadhamiso badankiinu tacliim badan baa leedihiino madaaris ahliyo diiniyana waa soo marteeno tafsiirka waa garanaysaa markaa kol kastood ilaahay la faqdo oo aad weheshatood qur-aanka akhridood subcisood ku celceliso waxyaabuhu ka anfacaya waxaa ka mid a inaad ilaahay ka xishooto subxaana wa tacaala waxaa ka mid a waddada loo marayo isaalatu maa yunaafi alxayaa inaad hortaada ka qaado bay-adaadii iyo meeshaad ku nooshay in aad ka qaado gurigoogana aad ka qaado naftaadana aad ka fogeyso wixii xishoodka ka hor imanaya waa sida maanta dhibka ay leedahay atechnolojiya alkhabiitha qalabkan wax lagu baahiyo ee aadka u dhibka badan internetka iyo tv-ga iyo mobilka aynu haysano wax wal oo xishood la-aan ah waa inaad ka durkisaa hadduu indhahaagu ku dhacaa iyo hadduu sawirkiisu kaasoo horbaxo iyo inaad ku seefgaraysato intaba waa inaad aada uga fogaysaa waxyaabaha kaa caawin kara weeye waddada yarita weyn bay kugu dartaa haddaad maanta in yaroo xishood daraa fudaysato goor dhow way kula sii durkaysaa meel fog bay kula gaari kartaa oo shaydaanku uu kaa faa'idaysto marka naftiinna iyo nafteenna iyo ehelkeenna iyo asxaabteenna intaba wax kasta oo xishoodka ka horjeeda waa inaynu ka durkino tusaalayaasha wax waliba tusaalaha ayaa lagu fahmaa oo lagu dayan karaa haddii aynu u noqonno tusaalayaashii saxaabada iyo dadkii saalixiinta ahaa ay u lahaayeen xishoodka nebi maxamed waynu soo aragnay calayhi salaatu wasalaam ilaahayna uga markhaati kacay xishoodka ina dalikum kaana yu'di nabiya fayastaxyii minkum nebigu wuu idinka xishoonayaa waxyaabaha iyo waxyaabaha ku samaynina baa la yidhi arrimaha qur-aanku uu sheegayo gurigiisaa qolo fadhiisatayo wuu ku casuumay nebiguyo wuxuu ka xishooday inuu idhaahdo xaasku waa aroosa waan isku hadhaynaaye bal kala dareera marka iyaguna way iska sii weheshadeen gurigii nebiga ilaahay baa qur-aan soo dejiyey uu leeyahay ee guriga ha laga dareero ha loo fududeeyo nebiga nebigu wuu idinka xishoonaya xishoodkiisii baa ilaahay ka markhaati kacay sidaasuu ku rabeeyey xaasaskiisii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii caaisha allaha ka raalli noqon inaan da'yar baahay mustawihiinnan oo kale ama lodkiinnan oo kale ahayd xagga da'da
ويستدي تونشر بنبي وقال انت عليه الصلاة والسلام وحيلا هذا هي مركو الرسول قل انت صلى الله عليه وسلم قريقا يقال لقو حبا علي حجاب كي قوان اسكردي قتر هبينك هادنا مركي آبها يلقو حبا علي وابو بكر الصديق يدنا وان اسكردي قتر ودين قيب بيسي حنشر تي قريقا وحانا نرنشر هو آبها يو صيقا علي لكن مركي عمر بن الخطاب لقو آسي وان اسكح حجابتو هبينك حجاب كان كسي حنشر ما دامو كسوا بيري عمر وكأجي نبيا اسكدا دونك حتى في الممات جيريدا اي ادرك انسان حشوتك اي تخغلينيا سدا سو كلين انت قالق هيد بايدنا لميد هيد فاطمه بنت الرسول مركي حنوسنيس حنونك اي كدمن دونت ايا مال المعلومه كميدا وخا سو بوقته اوتيمي اسماء بنت عميس ايا اوتيمي حاسك ابو بكر وي وي تسليس اما وي دجيسو وي سمرسيسي waxay aragtay iyadoo yara baxsan faadum oo fikiraysa marka waxay tiri faadum oo maxaa kugu fican kugu wacan fikirka waxay igu wacan bay tiri waxaan ka fikirayaa goornow markay ragu naxashka igu qaadaan kulay ilgeeriyad baan leeyahay jirkayga muuqanaya macnaha de kulay mar way saaranto gooba la saari jiray naxashka lagu qaadi jirayna wuxuu kan ambalaaska saaran oo kale oo aan sariir ahayn marka jirkayga bodigiisan kore ama jismigiisa kore ragu arkayo markay ragu i qaadaan asan ka sii warwarsana Asma bint Umays halbay keentay iyadoo xishoodkeeda u tixgelisay waxay tiri waxaan ku soo arkay barigaan xabashida u hijroonay bahal naxashaho sida sariirto kala u sameysana rukuma dhaadheer leh oo jirkaagu ku dhax qarsoomayo kiibay soo sameysay way u soo dhigtay dabaytana waxay tiri Allah ku asturay waadi asturta hadda waxaad ka fikiraysaa inaguna inagoo nool oo soo jeedna ayaa aynu faydfaydanayna aan xurmadii iyo iska daciiftay bani'aadamka iyaduna geerida dabadeeda ayay ka fikiraysaa xishoodkii inuu sidii u sii ahaado waa dhaqan uu nabi ku rabeeyay calayhi salaatu wasalaam saxaabada allah ka raali noqdo usmaan ibn affan waxay noogsoonahay markuu soo baxay halkaa uu ka soo baxay رسولك صلى الله عليه وسلم يدا جلب كيس سدا وموضا ايو قري بركي لو ويديهنا وخد الا استحي من رجل تستحيه الملائكه وان كحشون يا نين ملائكه الهي كحشوت اسكدا مخلوق كلو ملائكه الهي ايا كحشونيس ابن عباس وحي له صاحبدي marka oo had iyo jeer meedhanayo waliba meelahan xamaamadan ragu ku wada meedhe dhaadheer waxa uu isagu iska qabi jiray dharkiisa marka wuxuu oran jiray anuu waan xishoonayaa iska bixin maayo qamiskayga qamiskaas uu ku meedan jiray wax ajeeba weeye iyadoo dadka kale ay baryaha dhigan jireen waxa uu leeyahay Anas ibn Malik waxaan arki jiray Abi Musa al-Ash'ari habeenkii surwaalku iskaga siixan jiray laala tan kashifa awratu si aanay awradiisu muuqanin waxa soo dhama waxay tilmaamayaan daayaray rag iyo dumarba asxaabti iyo ehelkii nabiga عليه الصلاة والسلام حشود قيمها وليه هاي مركا اينو كده دالو انا نبا ان انت كحشود بضانتها ايا اللوغها وي هديت هاي معلمك يا هديت هاي والدك يا هديت هاي كي قرسن لهابا وحلقا يا برقك وضعيف سن اما وبليتا قابسك اسكا صورنا فيه سنادو مالين تو قور دونا وحورنا يا رقو وحايد دونتا انا نادو حشود بضان وتفسيرك اخر ايسا وقرانك تقالنا دي الله يدها دور أدوك بس إذا ما يهيده محاتا كدونا إساء ما واحد دونا يا أبو العهر ويورانا يا عهور تايدا ميد هو يوون أكسن وحشوتا يا دونا إلى الرسماء البقفك الرباعي ووحيا بها قفك قيمة وكوية شاء قال يا إسلام بل قلت حكي لي حشوت كير دور صونان انتا واحد نقص وقود بلها شيء قال الله يقانو حجابك حجابك يو فائدوينك وليهي malaha de shuruudihiisa waxaan filayaa ina casharro badan ku qaadateen faa'iidooyinka xijaabka awalan al hijab ta'a xijaabka ay gashantiin ma aha dhaqan carbeed sida ay yiraahdaan dadka hadiyad jeer weerarka ku ah casrigan aynu joogno waxay yiraahdaan inaga dhaqankeenii soomaaliga ahaa waa inay inantu garays xirato inaaska dhinac ka banayso timaha tidcanna sii deyso laakiin dhaqan carbeed weeyaan bay yiraahdaan taasina waxa weeyaan waa been ay sheegeen iyo iblis soo ka dhaxadaya
حجابك وطاعة إلهي بينك وأدعينا سبحانه وتعالى آياتها إن فري صوم كي صلاة وبيسقنا إن فري مرك إلهي وحفرنا رقي دمر با على الرأس والعين قفقو حلي إلهي كأقبله وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة من أمره ربي رسول الله وحكو آميان دور شمله رقي دمر قفك مؤمن كاهي وحولي إلهي أقبله بلي رسول كان أقبله بك إلهي بينكو أدعينا وأيضا الحجاب إيمان حجابك وإيمان وقفك مركو حجابي هاي وحي شيغيسا إنو يهاي قف مؤمنة وإيمان كيساسي وفراي حجابك وربك أدعي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إلهي فرين بصف روحي ولي هاي يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ونساء المؤمنين بل لي فرينت واحد قال سأوبتك يا أوريها يا دمرك الله يقانك مركا عدي إلهي رميسني أمرك ويقاضت وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن فرينت قال سيدتك إيمانك له إيه ندقاء سعورده ذا وأسطران وحجابته الحجاب طهارة القلب حجابك قلبي وحيابها ونظيف تكون نغضوي وحشيغي إنه قلبي ونظيف هاي بوشيغي وقلبي سلن وإبليس وكل هاي كالين يمال وقلماء قفك حجابا إلهي ما سعد يمرك حجابك كصوهر لذا وحولي ذلكم أظهر لقلوبكم وقلوبهن إن يدمر كساب حجابتان من وراء الحجاب كله هذا شان يقو أسطورا أي قلبك إن نرغ أوفي عن دمر كرا قلبك وضع أوفي عن قلبك إلى هاي شيء قلبك وقفك هدو كوس خوابه ما حشوضه حمان تروا كفارا ساين ما أنت أركينه وحا أي ضد بدن كفارا يانا البحن ما واركان إن يعورد وذي عيبتو وذي صوبان لغا حجابك فإذو إن كيسا وحا كم إذا وعلامة عفة وعلامة شيء سقف كنين ودور سوية وأروح ماني إلاق طون الديار وهاي وفايدو ينكي سيكمت سداد درادد ولا قد تحقلين ايا كحونا فاجر كألف تيسو قد تحقلين ايا سداد درادد بمركو إلى هاي حجاب كصفر يوحو كسببي ذلك أدنى أن يعرفنا فلا يؤذينا أرنت أسوحا يؤدوي بضانت هاي هدي لأركو قفكو حجابا إنا لربين قفك سلاه ويقول هذا والله تسوى أسطوران تهذا تيادين عكر راعي لهي أما إذا على الأقل هاي دماغ سادرادة وسك قبيرة قفك كنت حكلينا يا والحجاب زينة حجاب هو قروح سيدا إذا بقى ولان تنوع عبية فالحوا أسطورنا تنوع قروح إلهي إذا عدي وحبي بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد المبني آدم ولمان تنمرك إله العبادة إنسان إنسان قروح ذي نقاطة ورقي يضمرك إلا بضعا مركا مؤرني لهي نركي نقاطة لكن نركا وحي كرنا لنا أيوش يقول قروح قروح ذي نقاطة مركا قفك هدو أستري هاي وقروح بدن يهي هدو قاوي هاي نو فولح يهي سداد درادد با يوح الله إلى هذا حميس تبا الله حميس حميست وحويان عورضة سيه وصوصيس وارقف كحميستي سهلاس لما كانت تقف على هلكا كصابحه يسوق آن وحبك شنيه وحلان وحميستي سهلاس ترى وارقف كنفتي سيء ومضة بوحي حمين إيه اللي جن حي أن هدي لكنه أستريح وحوي هاي قف إيشو أي قبنا يسوا وقروح له صمار ذي هروح يورن شري رجوع قرصون لجراع معناه وحويان قبل قرصون umbu raga wanaagsan sida uu si eegayay u jecel yahay hadii laakiin intii ba banaanka ay dhigto horeba laga arko wax kale oo loogu si hamooda ma jiray leey wal hijab ayadna sihha